habboon daawadayaal iyo isaragti maqal xiiso leh meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin oo barnaamijkeenii haweenka. Haweenku waa lafdhabarta bulsho, haweenku waa lama huraan, waxay door weyn ka qayb qaataan habsami u socodka dhaqan dhaqaale ee waddan kasta, waxay ka muuqdaan qaybaha kale ee bulshada. Haddaba barnaamijkeennani haweenka waxaan ku lafaguri doonaa haweenka iyo kaalintooda kaga aadan ka qayb qaadashada horumarka dalka iyo dadkaba. Barnaamijkeenna oo toddobaadla ayaa toddobaadkiiba waxaad hal mar ka daawan doontaan TV-ga Star, anagoo ku soo casuumi doona haweenka aad tabaysa amase kuwooda ugu cod karsan bulshada dhexdeedana saamaynta ku leh. Ha moogaan toddobaadkan iyo barnaamijka haweenka iyo TV-ga Star.